نعم كسو قف البو اسكاب لا مسنا او كحن يا اروسكن waxaan ku suganahay munaasabad aroos si heer sare loo diyaariyay goobta uu ka dhacayo waxaan ku sugan saaxiibada iyo ehelka wiilka iyo gabadha aqal galaya ee caaw uu habeenkoodu yahay dhamaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan arooska ee caaw aan joogno iyo lamaanaha habeenkan caaw ah ee habeenkoodu yahay waxa u shidan heesti nacabka haddana masraxi saaran yihiin anagu waan kula daaran doonaa oo nacabka ayaan la buufinayaa waa kuma nacabka loo shiday heeska masaaxiibada labada dhinac ma waalidiinta ma dad ay horey u kala hareen lamaanahan waa iyo cidda la buufinayo waxaan su'aashaasi weydiiyey faadumo axmed iyo xasan cali oo ah lamaanaha arooskoodu aan caawa u joogno walaahi ani ahaantiida nacabkaas haddaan jawaab ahaan aan ka bixiyo nacabkaas waa qof walbo iskaa bulaa misina oo kuxun ya arooskan ani ahaantiida taasa jawaab sii laayo waayo iskaa bulo kasta ma jeclo macnaha qofkan saaxiibkiisa inuu aroos galo oo kuxun maana maano qofaan awoodina jiraba arooska macnaha ani nacabka waxaa u arkaa gabadha asxaabteeda iyo iskaa bulada maxay la tahay dhallinyarada nacabka lagu dhagahadlo xilliga arooska uu dhacayo magacayga waa xasan maxamed cagmar dhige nacabka waayahan soomaalida aroosyada soomaalida laga buufinayo waxay ila tahay dadka markaas dadkaas ku gaadaaman oo arooska iyo farxadda aan raalli ka ahayn in la buufinayo sababtoo qof kasta oo horumar gaaraya ama aroosa ama wax kasta ha ahaatee hamiinkaas dada ayaa ka murugaysan labadii sano ee u dambeysay munaasabadaha aroosyada waxaa caadi ka noqday buufin nacab aan la garanayn cidda uu yahay iyo halka uu ka socdo adiga i daawanaya waa kuma nacabkaas mise garanaysaan su-aal cabdicasiis daahir warbaahinta qaranka muqdisho